xaaladii hore ay intay dardaray inay dadkii dhamaay 20 qabiil ka booday inay xamar ka soo jeesteen gabdhiin wax yiraahdeen general muufad dib u bilaash aad noo dhahaysay ka badan aan geyn hilib geel lacagtiisa iska qaadnaa u geynay ayaga nimankaanu meel ila iyo mar dambe ha nagu soo hadal qaade soo dhawaada caawi caalamka barnaamijka hadduu ku soo gaaro share iyo like dhac ku sii page kana follow soo dhaaf channel kari yiraan youtube na subscribe saar waa ogtihiin xalay xilligan oo kale waa isla si fiican u amaamado shalay la yiri ceel dheer intay tageen ninka soo qabteen qawaarij oo bakhti ka dhargay aad iyo aad u bogaadiyay gabdhahan waxaan ku dhiirigeliyay ayaguna nimankaas waxay jaad iyo muufa rabeen in laga daba geeyo meeshana la joogo anuguna waxaan ballan qaaday shalay oo sibdiya sibdigeeda kale haddii gaaraan geeli la cuni lahaa inaan keenayo laakiin janaal kariira markuu sharadiga aad arkaysid shardkaas inuu ka dhiman inuu ogeeyo horta nin dadkiisa yaqaan waa anu soomaaliya ay dadkiiga soomaalida u aqaana hadda ka hor hiiraan nin loo soo magacaabay oo inuu nimankan ka tirsan yahay lagu xanto boqol been islama sheegtay anuuna warka ma qariya aan waxaan yidhi hadduu hebel yiraahdo qawaarij intuu meel soo istaago xilow haayaa dowladeeda shan geel aan macuusleyd xawaadlo hiray yiraan u qalahaa jirto geel iyo kaadhiman luuqa la isoo gala akoonka lacagta ku soo dir ninkaasu qawaarij waa dhahayaa up to now sanadaa ka soo wareegay maba dhihi kariyaba inuu dhehayna ogaa xaalay inaan u wacay islamarkaan geelay cuni lahaan u ballan qaada inayna meesha ku hoyana inaan ogaa saaka markaan soo kacaba haddaan nimankii xamar lahaa ee rematan iyo cili cumar iyo lahaa aan wacay waxayna waraca wacay isla xaaladii hore una dhaafay daa'uud uu soo dardaray kaaran iyo xebta leeday xaaladii hore maqribka hore meesha sii joogay ninkii soo qabteen xataa waa sii wateen jeneraalka riiran waa jinni arag marka anugu waaba ogahaba soomaaliyaan ahay intaan soomaaliyan kusoo dhammaaday weliba degaanada soomaaliyeed oo dhan lugtaan soo mariyay meelo yaryar marka laga reebo si fiicanaan dadkii deegaanka u aqaana markan kulahay marka sibdigankiisa kale haddaad ku gaarto geel hilibkiisa anaa dhiibaayo ee gabdhuhuna waa inay muufada dubaan inayna joogaynaanba ogahaba inaynaba joogaynin aan ogahay laakiin ilaahay mahadiis waxay 12,000 oo ciidan oo noocyada kala duwan ah xamar laga soo diraa soo socoto maba loo baahnaba ee iska daba kacaan nin ay soomaalidu u taqaana nin waalan oo xuseen caydiid liira laakiin anugu aanu aqaana ninka ugu xigmadda badanna dadkoon la dhegaysa soomaaliya gooday xigmadda badanna waa waalan yahay lama dhegaysto waxuu yidhi xasan sheekh ciidan ku filan malo yidhi dowladdiisu ka hadla wuxuu rabaa uu yidhi inuu magaalo qabto magaaladii markuu qabtaan uma haysto yidhi ciidan kale u keena si kii hore usii socdo wuxuu samaynaha uu yidhi 15 sano niman qawaarijo maamulaysa uu magaalo u qabanaha uu yidhi kadib 15 sano kii mabda aan qaatay qawaarijta oo macuus leeyahay tahay dhahaa uu yidhi magaaladii u dhiibaa kii yaaba ciidanka isku qarxinaha uu yidhi marka ninkaas horta ma waalno waa ogahay shaladaan waraysi laga qaaday wuxuu ka hadlay burundi inay mudulood yihiin waxba uu ka hadlay waa dhegaysateen abniga inuu isugu haa inuu xasan xabo maamulan uu yidhi waa dhegaysateen farmaajo xabad lagu qabtay inuu qoraga dajiiriyo yeelan uu sheegay waa dhegaysateen sambalulshi iyo xasan sheekh ciidan iga codsadeen uu yidhi oo iga toogsadeen waxaasoo dhan nin waalanadu maleysiin kumintiska akhriyay kurtigood waa caayeen walaahi wabilla watala soomaaliya halka qofa xigmada lama dhegaysato agtooda nin waalan uu ka yahay balaayo warka siday rabto u dhigtay dhegaystaan ninkaas ciidan waa la weydiista waa run xasan iyo sambalulshi ilaa iyo mudugaysii socdeen ma taasaa beenahed marka ma waalan ninku al-shabaabna maa laakiin runtuu ka hadla marka waxayna rabaan inayna yiraahiin ceel dheera macuusley joogta shabaabkii ceel dheer jooga waceyslo 15 sano meesha jooga kaba ku dukado xukumaayo ah dadkaanu ma aqla yaree waa soomaaliya markii xasana imaana la yiraahay macuusleyan ayagoo dhaha waa shabaabkii ah ay ku imaanaan magaalada jooga lale laba huruna ciidana 220 askariya looga taga habeenkii qoryaha ka qaadana shabaaba soo weerara lale laakiin waa kuwii xasan uga tagay oo waceyslo kaba ku dukado xukuma shabaabka ahayo markii dowladdu timidna u sacbiyey dowladdu markay tagtayna qoryihi ka qaatay intay hartay wa dadka marka ma waalna dadkuye waxay la yaabeen inay arkeen anugu ninkaas warkiisa walaa waa dhammaystaa ninka keliya oo hadalkiisa dhammaystaa waa ninkaas sababta waxaan ogahay inuu soomaalida ka fikri duwan yahay soomaalidu waxay rabaan inay ka hadl waxay ayagu rabaan inuu ka hadlay rabaan asaguna ma rabiyo asaguna waxay ayagu rabaan inuu ka hadlo ma rabo wax sax uu ka hadlaa wax sax marka saaxiibyaalow dadku ma waalno waxay arkeen sheegeen nimanka caladii hore cadaalay u hoydeen cadaalay u hoydeen anu xalay warkaygii wax geel aanay igama dhintaan haddaad xataa cawada soo noqotaan geel igama dhinta sababtoo ah xalaad ka tagtay marag iyo markhaati ayna leedahay ka bilow daa'uudkad orodka ku martay waxaad ku xajisay cili iyo kuwii kaloo abgaalka laynaa maxamed muuse maxay magacoodii ii sheeg ayaa hore dadka laynaayaan dad marteenaad
محدين علي وين هو تكتان وتركي سدنجر أستري إن كان ودنا سواق من ماشي جو ماشي جو لكن نبقى جروع ويا يعني. تد كسو مارد ولا بنور تد ولي كود ربايا من نقدان إبت كود الدوم كنت كده من تد كار ربايا من نقدان وحال نمبر وان كه حوار له وحنا كل حاجة هبر قدرت سو مارد واستخانا سكس تقعد ولا جوت qof doqon ay ku danaysanaan inaad tahay ama markaas ayna u diyaarsanayn inay ku qabtaan aad kula joogtaa laakiin maalintii dantooda gaara deegaanada hiiraan 15 sano meel qawaarijtu maamulaysa jirto maalinta la qabto qawaarijta dadka ugu horeeyay u dilay dadkaas ayaan marqaatiyadka eedeen alqooxli wixii ka dhacay calaariir iyo tardiy waa ogeeyeen oo qawaarijta ugu badan lagu laay hal qof oo qawaarijta raacay ama rabaayo noqdo ama ciidanka isku qarciyay ma jiro waamay niman kaan ayagana mudugii galgaduud qaybo ka mid ah dego magaalada ayadoo dadkii iyo calankii inta samaystay ayuu shalay shabaab ahaa maanta markuu waa la iimaana la yiraahdo ee calankii inta la soo baxaan ayuu dowladaha u iimaanaysa waa joogan kii qawaarij rabay waa raaca laakiin dadkan kalo wibiyada iyo badaha iyo degasaas ma markad iimaanaysid waxay shacab iska dhigaan shabaab waa tagay ku dhahan laakiin waa isla shabaabka ayaga kusoo dhaweyna waa ku sacbinaan khudbadaadi wax ka dhageysana ciidamada xooggooda markay gudbaan inta magaalada lagu reebay cawda ayaga isku qirxinaya saddex mar ciidanka dowladda kalcada lagu laayay kuwii xasan tuur wato dalmo kamaan dooska ugu horreeyay galcadna waa ogeedeen coos weynaan laydinkama sheekaynayo ceel dheertana laydinkama sheekaynayo marka dadkeeda waxay noqdeen rabaayo weligaaba waxaa rabta sheeg gaal la hadlaya ka aaminsan yihiin gaal maanta u yimid ay ka aaminsan yihiin cawda marka ciidanka xooggoodu gudbo oo ceel bur iyo wabxay u gudbaanay meesha dhaafaan oo lisira meesha waa nabad ciidanku waa mareen isla dadkii maanta ciidanka soo dhaweynaa shabaab ayaa qoryaha dhigtay ayagaa marka inta harto 200 iyo 300 magaalada lagu reebay cawda dam ka seena marka indhaha la furo soomaali markaa taa ina dadkaada taqaanida la rabaa horta wixii meeshaan ka jiri jiray rabaayo u noqday wixii meeshaan ka jiri jiray ayaa iskeela joogay laakiin aan rabaayo noqono la aamini kara deegaanada qaar marka la qabto hal qof oo rabaayo shabaab u noqdo kuma jiro ayagaa wixii liin maanta mana loo yimid oo rasaas mana loo keen haddaa rabtiin birin naga taga hal maalinood libaax noqotaa 100 sano daayar ahaata ka rooni kuliin dagaalka waa galan shab annaga rii yiraan dadka maxaan uga hormarnay hal qof oo rabaayo noqda ama fikirka qaatay naguma jirin kasoo bilow matabaan 40 kilometer meel ka jirta galbeed aa laga soo bilaabay dagaalka meeshii la qabta dadku 1,000 kasoo bixi jirto qoryo wadata asi tuulada ku xagtay wax ka qaban jireen nimanka marka saas maahan hadda marka nimanka waa in la sameeyo ciidamada in loo kala qaybiyo saddex qaybood wa qayb weerara iyo qayb gurmada iyo qayb meelaha la qabto joogto oo magaaladaas aslaaxiso oo dadka xirxirto oo qofka ka shakaan soo qabto oo waxba ku darsan laakiin galcad iyo masagawaay aa la qabtay وعيس لانا مع وسلي كاني او حصل شيقة او دياشي سوعة دي اللي راب والله وبالله وطلع يقاس كو كاقر حينا ماشا كليو لقوي البيالا ماشا اس عاوة قرباش حالا ينبو قادين ايه تصوبت نوحي تاين ما يو تدكي مر والبو دي راب مع وسلي وحصن كاني كده بعد نوحي لقوي دقالكو مركو بالله ودي اسلام مع وسلي دا عينا كنح بالله ودي كده بعد لجاه وراري انو ولو بننو دي لفهمي اسا قريه اللي اسكولان ايه asa baawurti inay midil iskaga furto ilaan waa nin macawisle oo shalay lagu keen asiga marka macawisle aan oo deegaankan difaacan kula laak waa shabaabki shalay ciidamada xoog ee xamar ka soo baxay wax rabaa inaan u sheego nimayow macawisleyni goonidooda meel qow weeraraan adunkuna goonidina meel u weerara iyo idin dhex degan iyo inaan idin la degin meel idin dhowna iyo degin lacal hadii la idin soo weerara ayaga idin ku bilaabay oo walaal 19 mar ayna dhacday waa keenay cayid sheegay hadaan nin waalan u maleysa run u sheegay dadka la dilo ogaa meeqa taliya kuma ما قد تلي إيه ما قد تلي كوعينا كوما خل صوت وعي سمينا شاب كلاو بقول ديارنا مر كلا عيدن كدولة تصوص عنده سوق جد بي لا بعد أس بقول واحد كده قانتد مع وسلو مجارد الجو عيدن كسور دوينا عود عيدن كمر كيد دجان أيون هو أك دجان مع وسلو أنا إللي لكوا شباب كي بقول شباب بس هاك عرتين مر كعود وير والعلس السوق هذا لا بدي بقول ما أنت الرياضة الشعب اللي قال لي إن مر كحبط بناك صوب لا بد جوده كبل لابان وعلي رام مر كإن سيد جواب لي رام شغل جوده اللي قال قبنا نكمل كل الجوا شغل جوده كخبطوها taas marka waxa keenaysa difaac inuu si sahlan ku jabo ciidankuna ay hubkii qoryaha iyo meedkii dhaawaca ka cararaan waxa la rabaa markaad soo gudubto ood soo gaarto deegaanadaas
معاوس لي هذه يسكت صدق أنا معاوس لي مال هدقو مال هويرارو أتو قلنا مال دك مال وير هذا سكت درستان نبدي برنامج كنت أسوق كومي يا وادي السلام يا نمك يا حالي يعني مقالي دي كبحين وجيلي جي باغضي جبلي هنا أدي كهرتي موفد يعني كيني وين لو إيدي آه إيدي وضعي نمايو